dhamaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka galmudug. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaa Ilaahay mahadiis maantay noo soo dhammaaday kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka labaad ee galmudug, fadhigiisii saddexaad, fadhigaas oo ku guntamay 66 xildhibaan ay ka soo qayb galeen maantay, kuna ansixiyeen jadwalka iyo habraaca iyo guddiga guddoonka guddiga doorashada. Sida aad la wada socotaan, maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku howlanayn wadatashi iyo sidii looga wada qaybgeli lahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu soo foole. Waxaan la tashanay dhammaan murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale waxaan la tashanay hay-adaha amniga. Sidoo kale waxaan la tashanay maamulka caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb. Wadatashi dheer kadib waxaan dhisnay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa ansixiyey 19-kii bishan baarlamaanka. Kadib waxay bilaabeen inay doortaan guddoon, kadibna waxay soo saareen jadwalkii doorashada oo maanta mar labaad baarlamaanku ansixiyey oo ay aqbaleen. Sidaas waxaa noo bilaabatay maantay xilligii doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo aan haysano ama ay haystaan musharixiinta iyo daneeyaasha kuraastaas madaxtinimada galmudug 10 maalmood oo ka bilaabanaysa maantay. 10-kaas maalmood oo maalmo howleed wada ah kulligood oo guddigu ay ka ballan qaadeen baarlamaanka inay shaqaynayaan, guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankuna ay la shaqaynayaan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan musharixiinta, wixii maqan iyo wixii jooga, inay degdeg isku diiwaan geliyaan, bilaabaan kaambeynkooda iyo ololahooda doorasho. Waqtiga kooban ee guddigu soo saareen ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka reer galmudug, dadweynaha reer galmudug oo muddo dheer sugayay maamulkii hore oo waqtigiisu dhacay oo muddo 7 bilah laga joogo, inay maanta u wada guntadaan sidii maamulkaasi uu ku hana qaadi lahay oo mar labaad ku shaqayn lahay oo galmudug cusub ay ku dhisi lahaayeen. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amniga ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka galmudug iyo kuwa AMISOM jooga caasimadda galmudug inay amniga doorashada ay sugaan, inay diyaar garoobaan, inay galaan heegan sidii doorashadaasu ay ku guuleysan lahayd ay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada iyo inay u diyaar garoobaan iyo guddoonadooda iyo guddiga doorashaduba sidii doorashadaas qaybaheeda kala duwan looga qayb geli lahay, wax looga qaban lahay. Sidoo kale bahda saxaafadda waxaan ayagana ugu baaqaynaa sida ugu fiican inay doorashadaas iyaguna uga qayb galaan, kaalin muglana ka qaataan, lana shaqeeyaan guddiga maalmaha soo socdo, lana socodsiiyaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka reer galmudugba hadba meesha ay wax marayaan iyo tallaabooyinka la qaadayo iyo sida doorashadu ay ku socoto, una bandhigaan dadka Soomaaliyeed sida ay wax u socdaan. Mar labaad aada u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato doorashada, brosaskeedii iyo habraaceedii uu maantay noo bilowday. Waa mahadsan tihiin.